bismillaahirrahmaaniirrahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal kusoo dhawaada warka africa cable t v xaruntiisa dhexe ee jowhar qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya haddii eebaweyn uu karaad noqdo dagaal u dhexeeya xoolo dhaqato ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka baluudusle ee gobolka mudugga shirka golaha wasiirada dowladda soomaaliya oo maanta u baaqday ololo nadaafadeed oo maanta laga fuliyey magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya wasaaradda isgaarsiinta dowladda soomaaliya oo soo bandhigtay qorshaha internetka dalka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda soomaaliya oo maanta xukun dib toogasho ku fulisay ninkii ka dambeeyey dilkii taliyii hore ee nabadsugidda gobolkan shabeellaha dhexe madaxweynaha somaliland oo cafis u fidiyey weriye cabdimaalik muuse coldoon oo bilooyinkii ayna soo dhaafnay ku xirnaa cabsi ku yaal magaalada hargeysa ee xarunta somaliland mid ka mid ah xildhibaanada dowladda soomaaliya oo baaq u diray xildhibaanada la magac baxay olol socodka dalka soomaaliya qodobadaas wixii kusoo kordhay aad warkeena ku daawan doontaan ee u diyaar garoba warka oo dhammaystiran